السلام عليكم كسو دوادا دروس ميديا سبسكرايب بي هدي آدان هرو دهين وانا ير آن اوغو تلاكن لحرق دومر كدلاء ام افلقا ديا ما اوك تهي ولال كيغو دومر كينو الله كا ابووري فير كميدا فير هاقا لغا ما ابوورين لف كميدا لف هاقا لوك تهدا سياد اوغو دل سعوتيد لغا ما ابوورين لف كميدا لف هاقا مدح هاقا سياد اوغو هقاميسو اي وحا لغا ابوورين انا عاقا سي اي قرب كوغو نغطو waxaa laga abuuray gacantaada hoosteeda si aad u dhowrto waxaa laga abuuray meel u dhow wadnahaaga si aad u jeclaato dumarku waa walaasha waa hooyada waa habaryarta waa xaaskaaga waa gabadhaadi haddaad qof dumara ilinka keento waxaad ogaataa in ilinteeda laga cafin doonin ilaa ilaahay subxaanahu watacaala kaa jaaseeyo inta aad nooshahay rasuulkeenna soobanaha nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi in dumarka loo jilcanaado loona naxariisto daciifnimo maahan waa calaamadaha muujinaya ragannimadaada sidoo kale nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi waxaa karaameeya dumarka nin karaamaysan waxaana dulleeya nin dullaysan ha loo naxariisto dumarka sabskraib dheha kanaalka duris media siina gaarsiiya walaalaha muslimiinta ee wanaagga jecel wassalaamu calaykum